dunida guudkeeda waxaa soo mara dhacdooyin kala duwan oo yaab iyo fajac ku abuura bulsho kale oo ka mid ah bulshada ku nool dunida guudkeeda dadyoga qaar kood ayaa ku talaabsaday falal markaasi ay u arkaan xal hase yeeshay dadka kale iyo dunida inteeda badan bay yaab galiya haweenay u dhalatay waddankaasi imaaraadka ayaa doonaysa inay ninkeeda iska furto maadaama ay ka heshay jacayl xad dhaaf ah oo uu ka caawiyo ama uu ka garabsiyo shaqada guriga isla markaasina uu kala qayb qaato iyadoo aan ka oosanin inta badan waxa uu dabeecad iyo dhaqan ka dhigtaa ninkani inuu u soo qariyo hadiyado kala duwan oo markaasi farxad geliya maxkamad ku taala waddanka imaaraadka ayaa sheegtay in ninkeedu aanu la doodin kuna qaylin mar walbana uu dhankeeda u muujiyo dabacsanaan laakiin iyadoo arrimahaasi oo dhami ay jiraan oo uu xaaskiisa aad u jecel yahay ayaa haweenadani ay sheegtay in noloshu ay ku adag tahay waa sida uu qoray wargeyska Khaliij Times ee luqadda carabiga ku soo baxa sida ay jariiradu sheegtay haweenadan ayaa ka cabanaysa jacayl iyo kalgacal xad dhaaf ah oo ninkeedu uu qabo isla markaasina ay tahay sababta keliya ee ku kallifaysa in ay dalbato furriinkan maadaama ay xamili kari weyday dhaqanka iyo dabacsanaanta wanaagsan haweenadan ayaa maxkamadda ka hor sheegtay waxaan ku dhibaatooday jacaylkiisa xad dhaafka ah waxa uu igu garabsiiyaa shaqada guriga anigoo aan ka codsan wuxuu ii keenaa hadiyad markastana waxa uu yahay qof aniga i caawiya lamaanahan oo muddo sannad aan nolosha wadaagay waxaa gabadhu ay maxkamadda horteeda ka caddaysay inaanay dhicin mar keliya oo uu hadal kulul amaba qayro uu ku sameeyey haweenadan waxyaabaha ay ka codsatay maxkamadda waxaa ka mid ah waxaan aad ugu hamuun qabaa in aanu hal maalin oo keliya muranno wax walba oo aan ku sameeyo igama hoos qaado maalin walba hadiyada ayuu ii soo qariyaa waxaan u baahanahay in uu si dhab ah iila murmo noloshuna ma aha mid dhibku ka maran yahay oo baarinimo uun ku dhisan haweenadan ayaa hadalladaasi iyo kelmadahaasi maxkamadda horteeda kaga andacootay ninkan ayaa dhankiisa waxa uu maxkamadda u sheegay inaan waxba laga soo qaadin codsigan ay xaaskiisu ku dalbanayso furriinka maxkamadduna waxay aakhirkii amartay in galdacwadeedkaasi dib loo dhigo lamaanahana ay fartay inay dib isugu laabtaan oo ay arrimahooda si hoose u soo xaliyaan.